نيمكن وحا لغو فقوقا إنو يهيكا نغو فوشحونا الدنيا ذا هو يدي أيا مركي فولاتي فولحما أو غيد عدلاو غدغا غضي عرورو يوا يل عدو الباوا كعودي بليستان سيدي و يهي شايدار رير عذابي ذا أي يدي أيا سيسكو لبتايني إيه كفالاقا دوكو ريمديسا كل كيو وينادي توبان قبلودو وجعلادي أيا فولحما أو داد لغو ديدي إنو غورسدو dadka diriskii saana sidii uu yahay durjoog loo dalxiiso ayay u daawadaan marka uu magaalada dhexmarayo iyagoo ku tilmaamaya mucjiso mar la araga balse fool xumadii lagu caayay jiray ayuu ku caanamaalay wuxuuna noqday majaajilaystay iyo heesaana oo ay jecel yihiin kuwii ku cunsuriyeen jiray sida alle u abuuray tani waa qisada Godfrey Baguma oo ah konton jir ku nool magaalada Liwanjo ee wadanka Uganda waxa loo arkaa inuu yahay kan ugu fooshaxun adduunka Baguma oo loo yaqaan sibabi waxay la macna tahay nin aad u foolxun hada waa heesaa iyo majaajilaysta gaaba gaabey ah oo laga jecel yahay tuulada uu ku nool yahay xilliyada qaarna waa farsamayaqaan kabaha sameeya haddana waa heesaa iyo majaajilaysta ay ka daba dhaceen dadka deegaankiisu sheekadiisuna waa mid cajiib ah oo looga hadlayo caadooyinka bulshada iyo caqabadaha dhanka caafimaadka si loo dhiso nolol jecel oo buux dhaafiyay iyo qoys ka guuleystay faquuqa iyo faramuuqa barnaamijka bacriminta IVF ee lagu biiriyo mataano iyo ilmo kale kaliya ayaa lagu soo kordhiyay cusbitaalka Marwa Fertility Center waa barnaamij afacaya la marayaasha aan ubadka yarinin muddo wixii faafayna kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda Godfrey Baguma waxa uu dhashay 16kii May 1973 dii wuxuuna la kulmay halgan nololeed oo horti ay adag tahay qof kale inuu la soo kulmay markii hooyadii ay ka tagtay caruurnimadiisii iyadoo ku andacoonaysa inuu yahay ilmo ka duwan dadka caadiga waxayna ahayd qofkii ugu horeeyay ee foolxumo ku faquuqa nasiib wanaagsan ayayadii ayaa soo koraysay iyadoo ku bixisay jaceyl iyo daryeel aan xad lahayn waliba xilligii ugu baahida badnaa isagoo caruur ah inkastoo muuqaalkiisa gaarka lagu ceebaysan jiray haddana Godfrey markii uu weynaaday waxa uu noqday nin guuleystay oo ka adkaaday cunsuriyiintii caayi jiray ilaa caruurnimadiisa inkastoo loo diiday tobaneeyaha weena haddana waxa uu helay gacalisa wax badan ka bedeshay noloshiisa iminkana waa aabaha 8 caruur oo ku nool wadanka Uganda muuqaalka gaarka ah ee Godfrey Baguma waa natiijada xaalad caafimaad oo loo yaqaan FOB waana cudur naadir ah oo sababa in lafuhu ay bannaanka yimaadaan taasoo keenta qallafsanaan iyo xididada oo dhaqdhaqaaqa in ka badan intii la rabay markii uu soo koray Godfrey Baguma waxa uu adkaystay jeesjeeska iyo cagajugleynta aan joogsiga lahayn iyadoo muuqaalkiisu uu ahaa indha xanuun iyo go'doon joogto ah haddana wuxuu ku hamii jiray inuu heli doono nolol caadi ah oo dugsiyada u xaadiro sida caruurta faciisa oo kale si kastaba ha noqotee nacaybka bulshada iyo dhaqaalaha oo xadidan ayaa ka hor istaagay inuu rumeeyo riyooyinkiisa waxaana si joogto ah loogu diiday inuu galo dugsiyada iyadoo loo arkayay inuusan ku habboonayn hawlaha waxbarashada iyo helidda shaqo uu noloshiisa ku maareeyo waxayna noloshiisu noqotay mid aad u adag maadaama ganacsatada iyo loo shaqeeyayaashu ay iska dhantireen awoodaha uu gaarka la yahay haddana xaaladiisa caafimaad laguma kala qaado hidde ahaan inkastoo bulshada khilaaf weyn uu kala dhaxeeyay ilaa iyo yaraantiisii haddana Godfrey Baguma waxa uu diiday in lagu takooro muuqaalkiisa waxana uu dad badan ku kasbaday muusiga iyo majaajilada isagoo isticmaalaya awoodiisa si uu dadka kale uga farxiyo waxana uu naftiisa baray ku luuqeynta heesaha iyo muusiga isagoo hindisay heesa ka hadlaya halgankiisa iyo himilooyinkiisa kobcinta garaadka iyo kartida aadamaha waxana uu arkay qosolku inuu yahay hub xoogan oo ka dhanaata koorka iyo quusta sanadii 2002 Godfrey Baguma waxa uu galay tartan maxalli ah oo ciwaankiisu yahay mudanaha fooshaxun waana muuqaal su'aal la iska weydiin karo oo looga faa'iideystay ciladaha jireed ee madadaalada inkastoo markii hore uu ka warwareegay balse waxa uu ka qayb qaatay tartanka isagoo ku guuleystay abaalmarin wax badan ka bedeshay noloshiisa horumarisayna qoyskiisa si kastaba ha ahaatee waaga kadibna waxaa si dhaba loogu caleema saaray boqorka foolxumada tartanka ayaana loo arkayay inuu kor u qaaday faquuqa iyo takoorka foolxumada ee ninkan waayada badan uu la tacaalayay kolka kadibna waxa uu jihaystay dhanka majaajilada isagoo qosol kaga gudbay cunsuriyadda iyo cadaadiska ay ku hayaan dadka ka soo horjeeda